الصومالية هي قرن نمدينا أهمية وين وقف فديا وحنا نسوي شيء ذي لها حل بانو ما دام حلكو إنك إن سارين هاي إنسيف عن أو هفن لوجا ضاده لوجا نقيب قاتو وقت جاير أوجي وحنا قد جليا ضاد قطب برا أي سوي شيء ذي لبده قدي أي كسر شقيين عمر كان لقى ريبو قطب أف شن يطبعن كقطب أي كله أيهين كورسوب وحن كوب بلعب يا قطب كا لطري أعفرتني يا تضبع وأن لقى بس صاحب بدأ يدي سوي شيء ذي إن قطب كان للدايو لكن ما دام الله أقوله برلوان أن لنا هاي هل خدور كيو هراء لغو كوبي قلها الشعب كيو كليا إما كان لبعض أقل برلوان كو أي أرمها شروع الدورشوين كحسبية ده إيو ديوان قلين تبقى قيب قاتان وصيدا وآخر سن شروع ده كو صاب سن حسبية ده ديوان قلين تبقى دورشوين كهرر كدولة فدرال كه إيو قدق قران كيه مدى حباناني دورشوين كه وكل هالكا كو صدري دونتان إيو حدودها وحالو قيح دونا شروع قار أه أو أي سو ساران لبعض أقل برلمان كفدرال كصوماليا أنا سوء علين لها وحنان كتلني أن سوء عليه سيدان الله سيقيه قضب كاللوات يعني ربعين وحوغا توسين عن كسامي وحوي سقالي عفرتن كي ورده يا دمان دمانت دمانت قادة إن دمان قيبها يكوحها هالكا تراهدين ورهر دان ورن لها ورهر ورهر بلشو ورهر سياسة ديت ورهر دلين يرو وحيابها سردن بوين نقنا يعني كوحه معنى كلا أي كترجمة ساعات بدن لغة شرعينا معها وحنو قد بيا قطب كونتنات هنان كدورشوين كجمهورية فدرال كصوماليا وامدكو سليسن قف يعود وحان قيح يحير وصو سارو بارلمان كفدرال كصوماليا وموافق سنة هاي قطب كإن حير كدورشوين كأي نصو ساري دونو هيرر كدور نمدا يكل دون لغو فاهفاهيو هب كدورشة ينظم كدورشة عن قادنا إنه وحن كلون أخري فالدا بقشني يكون تناد أور بحنتها وأكجا هذا شين هبب ككل دون تا وقت جد أيه نوقل دونا هب كليستة حرن يهب كليستة فرن الله بذا بالله يراه ده يسدي لتركا كراس إيه عددك نظام ك proportional representative closed list أم open list system ولوضو بفايدن اللي هين ميتكود خسارن اللي هي ككلنا فايدن اللي هي قلدلولولين اللي هي يوم مسوحي نوجد بدونا هاب كفاس باس ذا بوست دوتاس بدن كيدو وحي النهار إيمان دون تامر كشرعي دورشوين كالوجود قالوا وحنان قبا إن هاب كدورشة أن لوجو قرين دستوركا شرعي اللورد عفو وحن سقبا قضب كا كونتوني كو فرقد اللواد وانو إيمان دوناي sideeba in ugu xalina una daweyna qaran ahaan sida aynu u naalo marka aynu doorashooyin guda galeyno waxaan is leeyahay marka magaalada xamar iyo laga hadlo IDP ga ama barakacayaasha waxay naanfacaya in aynu yeelano single constituency nidaamka la yiraa oo wadamada qaar kood ku soo dhaqmeen waqtina ku soo dhaafeen laakiin markii dambe kursigu inta uu ku imanayo la qiimeeyay laguna saleeyay taa waxaan si waafaqsanahay xilligeedana waan ka hadli doonaa habka listada furan oo ah xisbigi waxa uu yeelanaya ku galaya doorashada proportional representative closed open list system oo aan ahayn closed list system marka qofka la dooranaya xilibanadu warwar bay qabaan aniga liiska 257 ka ah halkeen ka galaya xisbiguna sideedaba qorweyntu ahmiyadda saaraya xisbigaasi leeyahay لكن مركز الليستادي اي فرانتا هاي وحال لقوريا لو بقول تدباتن يشن مقع او تحانا اح هوريسانتل انا هاين فرتكال مركز تحانا ها اياد كدوران ايسا قف كاد ربتي قف كوي هاي مثلا شيخ آدن مدوبي آدن محمد نور وقدوميها قولها شعبك كرسي بيسوا بقولي سيديتن ايسا قال هادان سحسنا هاي هادي هبكن ليستاد فران ايه النظام كحسبي قال لإسواف فاتشيو taageerayaashii ama cid uu ka soo jeeda waxay ka codaynaysaa baydhabo xudun koonfur galbeed oo dhan luuq bar dheere waxay ka codaynaysaa boosaaso kismaayo galkacayo meel kasto jamhuuriyadda ahba
codkii uu ku soo ururayaa uu ku soo dhacaya beeshiina ma aha oo kaliye taageerayaashiisi jamhuuriyadda ku filicsanaayo dhan ayaa u codeynaya aniga ugu dhaydo halkaasan ku tartami doonaa hadduu ilaahay yiraahdo nimanka reer waqooyiga iyo gabdhaha reer waqooyigu hadday lifaaq raadinayaan iyo haddii kale waqtigeeda ha ka doodaan waanan u giban doonaa qodobka 51 waxaanan idin xasuusinayaa 19 dal baa nidaamkan isticmaala listada furan 17 waxay isticmaalaan listada xiran doodan oo ballaadhan insha allahu sharciga iyo waqtiga la gaaro ayaan gudageli doonaa qodobka 21 hay-adaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta ay sida tooska ah u dooranayaan waa baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka iyo aqalka sare waa ee ba madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya 2019kii December ayaan hal abuur la imid soo jeedin ah waxaan waa la imid hoggaankii dalka ee xilliga iyo shirgudoonkii golaha shacabka khaasatan gudoomiyaha waxaan idhi waddankan 5 madaxweyne iyo 16 ra'iisul wasaare maraya ee ka rogo haddana saar kaanasiib kana saar uun maraya madax iyo mijaa iskula jira madaxweynuhu wuxuu leeyahay 19 awoodood buu dastuurka ku leeyahay ra'iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay 4 awoodood iyo 9 uu la wadaago xukuumadda oo odaygeedii yahay uu ku leeyahay 13ka madaxweynuhu 19ka awoodood maalinta ra'iisul wasaaraha uu magacaabo uu awoodda koowaad leeyahay inta kale oo dhammi waxay kaga xidhantahay xukuumadda ra'iisul wasaaruhuna 13ka awoodood ee uu leeyahay isaga iyo xukuumaddiisu waxay kaga xidhan yihiin madaxweynaha waa ra'sun calal caqab madax iyo mijintaa la iskula xidhay nidaamkani inama dhaqayo dee inta ra'iisul wasaare la riday iyo soo dhisidoodii iyo waqtiga ku lumayna waynu ognahay marka anigu waxaan soo jeediyay nidaam madaxtooyo dee odayaashu waa joogaan labada hoggaan ee dalka ayaan yacni hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka sharci dejintaba ahaa waan u sharaxay marka anigu waxaan qabay taariikhda aynu leenahay awgeed inaynu qaadanno madaxweyne iyo 2 ku-xigeen oo ka kala imanaya 2 gobol ee 6 midoobay ee waqooyi iyo koonfur madaxweynaha isaga waa la dooranayaa 2 ku-xigeen oo lala dooranayaana halkaasay kala matelayaan madaxweynuhu dee cod ciyaha soomaaliyeed buu ku xidhan yahayoo ama waqooyi noqon karaa ama koonfur buu noqon karaa laakiin 2 ku-xigeen inay jiraan taariikhda labaad ee aynu leenahay waxa weeye nidaamka beelaha ee 5 beelood aynu hadda u samaysanahay fikirkaygii hore ee taa ahaa ee 2009kii oo gudoomiye maxamed nuur saliyada ay iga markhaati yihiin iyo hoggaankii dalkuba hadda waxaan ku duldhisayaa nidaamka 5 beelood waxaan leeyahay madaxweyne iyo 4 ku-xigeen aynu qaadanno oo 4 beelood ka kala yimaada oo shaqada loo qaybiyo oo madaxweynihii gacan yarayaal u noqda dalkani wuxuu u baahan yahay 24/7 in la shaqeeyo shaqooyinka golaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ayaa madaxweyne ku-xigeenadu kala qaadanayaan dabeedna shaqada halkaasay ka wadayaan mid baan idiin sheegayaa maalin dhaweyd ninkii waxaad nimankan tunka weyn ee Mareykanka dhageysanayseen aan isdhageysanno walaalayaal hadal ma dheere fikirka halkan la kaalaya markay waqtigiina gaadho ninka la yiraahdo Anthony Blinken ayaa dhageysanayseen maalin dhaweyd oo Davos kaga doodayo leh if you are not on the table you are on the menu beelaha Soomaaliyeed 3 beelood oo 23 sanadood ee u dambeeyay on the menu ahaa waxa ay fursad u tahay inay on the table yimaadaan beelaha miyaan magaca ku dhuftaa afka miyaan ku ballaariyaa waa garanaysaan marka nidaamkan aan degahayn ee khadra daahir waxay ku heestay haddaan reer kubad degay heesti miyaan halkan ka qaada marmar waan ku yar dhuftaaya marka maasantiin gudoonka malaa'i eegaya walaalayaalow in aynu salka ka degnaynu u baahanahay nidaam madaxweyne iyo 4 ku-xigeen oo la shaqeeya aynu qaadanno beelaha Soomaaliyeedna way ku niyad samaynayaan wayna ku aamin qabayaan marka anigu halka waxaan soo jeedinayaa madaxweyne iyo 4 ku-xigeen in laga dhigo halka la leeyahay madaxweyne iyo ku-xigeen kaliya la leeyahay waxa ku xigta hoggaamiyaha iyo hoggaamiye ku-xigeenka waayo sababtan ku sii dulisay waxa weeye maanta waa ogtiino madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre waxay ku wada joogaan saaxiibtinimo iyo odaytinimo iyo isu dulqaadasho laakiin sharci kuma wada joogaan Ra'iisul Wasaaraha hadduu maanta is yiraahdo madaxweynaha qandhiiri oo xaalad ku fur
awoodo badan oo dastuuriye buu leeyahay haysta madaxweynuhuna haduu isiraahdo xamse isdhaafi awoodo badan buu dastuurki siiyay oo meelo badan isna dhaqdhaqaajinayo marka miyir qab iyo Soomaaliya midnimo lagu wada joogaayo sharciyad lagu wada joogo nidaamkaasi saldhig buu ino horseedaya xaaladana waan kaga guureynaa waxaan u imanayaa hoggaamiyaha iyo hoggaamiye ku xigeenka anuu waxaan oran lahaa ereyga governor turjumid fiican xilliban roble iyo dadka af Soomaaliga ay noogu fiican governor nimanka ha lawyer cayiliyo hadii madaxweyne ma noqonaysan la yiri ha lawyer cayiliyo governor ka ma turjumid fiican oo ay qaadan karto ha loo sameeyaa soo jeedin la marka ereyga governor bal waxa turjumid qowaan taa anigu ayaan u bixin lahaa waxaan u imanayaa 12 fakrada labaad xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu dooranayaa waxaa ku dooranaya halka tiraahdeen waxaa lagu dooranayaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax banaan fulisto halkaasan markaa ku joojin lahaayo halkan dambe tiraahdeen dhammaan muwaadiniinta buuxiyay shuruudaha cod bixiyaha aynu ku faahfaahinno dastuurka mabaadiida guud baa lagu qoraa xagga dambe xogaha laygu yara daro aan ka codsanaya gudoomiye wax yar baa ay hadhe nidaamkan liistooyinka single constituency-gaan u imanaya wax badan buu dawo ka yahay horena waxaa u qaatay waddanka ciraaq waa eegi doontaan 2005-tii xaalad baanay kaga soo gudbeen sideenoo kale u burbureen waxaa kaloo aad ugu dhaqma waddanka Israa'iil nidaamka ah hal degmo doorasho oo weyn oo xildhibaanada la taxo wuxuu baan anigu ku soo kordhiyey halka liistada xidhan uu ahaan lahaa aynu ka dhigna liistada furan hal afraad madaxweynaha iyo ku-xigeenka anigu waxaan soo jeeday madaxweynaha iyo ku-xigeenada hoggaamiyahana waxaan idhi governor 12 firqada lixaad xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan halkaa tiraahdeen anigu waxaan odhan lahaa waa in gobol doorasho laga dhigaa haddii kale way isdulmiyayaan marka gobol kasta laba gobol iyo saddex gobol un weeye Hirshabeelle xildhibaanadooda waxay u kala jabsan yihiinba Soomaaha Hiiraan iyo Shabeellada dhexe marka xildhibaanada sidaa loo qaybiyo waxa ku soo baxaan laakiin yaan la isku wada qaadin meesha haddii kale dulmi baa ka dhacaya koonfur galbeed saddex gobol ha loo kala jabiyo marka halka dhammaan xildhibaanada golaha shacabka madaxweynaha hoggaamiyaha ama gudoomiyaha tiraahdeen gudoomiyuhun bay dooranaysaa ama gafarnarka gobollada ha la kala jajabiyo xildhibaanada siday imika u fadhiyaan bay u kala qaybsan yihiin marka gobol doorashadana aynu sii bilownayno hirgelino taana waxbay ka daraysaa golayaasha deegaanka waxaan qabaa fikirka ah in golaha deegaanka la doorto laakiin duqa magaalada iyo ku-xigeenka golaha deegaanku uu iska sii dhex doorto haddii kale duqa magaalada dictator buu noqonayaa shacab ay doortay yidhaahda oo aan la loodin karin waxaan u imanayaa 2020 muddada xilhaynta ee dastuuriga ah oo si tooska loo dooranayaa ee ku xusan qodobka 1-aad faqradiisa 1-aad waa 5 sano halkaa tiraahdeen anigu waa 6 sano oran lahaa waxaan soo jeedinayaa muddada xilhaynta ee madaxweynaha iyo baarlamaanku inay 6 sano noqoto sababtuna waxa weeye waddan sidan u burburay muddadiisu way yartay markiiba khilaaf siyaasadeed dagaalo rabshado buuq baa imanaya marka hadhow teeramku hadduu hoggaanka kale 2 iyo ahaanayo 2 teeram oo min 6 sano ah baarlamaankuna teeramkiiba 6 sanadood anuu intaasan ku darsaday horumarinta dhaqaalaha haddii dhaqaaliyahanka waaweyn adduunka aad dhageysato ummadi inta ay xasilooni siyaasadeed leedahay oo ay salka ka fadhido ayuu dhaqaalahoodu kobcaa amnigooduna hirgalaa ayuu xoojismaa laakiin haddii khalkhal siyaasadeed jiro amnigiina meesha waa uu ka baxayaa dhaqaalihiina waa uu burburayaa hal mid uun baan ku biirin waxoogaabaa ii hadhay laakiin halkaas uun baan codsanayaa waxa weeye qodobka farqada afraad ee qodobka 3-10 oo ah 3-10(4B) qof ay maxkamad awood u leh ay ku riday xukunkama dambays ah oo la xiriira dambi doorasho waa halkan qofka aan in loo diiwaan geliyo codbixiye aan ahayn ayuu qodobku ka hadlayaa inkastoo sharciga doorashada ama diiwaangelinta codbixiyaashu uu aad u sii faahfaahin doono anigu waxaan oranayaa in lagu koobin dambi doorasho oo keliya ee fal dambiyeed
كما دنباي سو كل دحداي او لوو حكومي خيلغااس وا او كحكمينيا او او كور استاغيا ان لو ديوان غليو عود بخييه وا ما هادسنتيين وخوغاوان سي اورن لها لكن وقتي اي سامحي واي وا ما هادسنتاي غودوميه دولقادكا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بشار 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 شركة إزجارسين تسمتل وسوكر ديسي أديغا كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيعشان جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقولي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلام عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقول إيو سديتن دقيقو إيو بقول فرين قرالي كشوبة شان دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيو بر أو أي لسعوتو لح بقولو دقيقو إيو بقولو فرين قرالي سيدو كلام عميل كشوبة 10 دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعوتو كوني لو بقولو دقيقو إيو سدح بقول فرين قرالي كشوبة 20 دولار أو هل 7 جي بي أو أي لسعوتو لبا كون إي أفر بقول أو دقيقو إيو سدح بقول اس ام اس سيدو كلام عميل كشوبة 10 دولار أو هل بقول يو 10 جي بي أو أي لسعوتو لح كون أو دقيقو إيو سدح بقول اس ام اس أذيقة كافية بلاس وحد وشوبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقول أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقول أفرقيس شركة إزجارسين تسومتل أو أتكيلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلينكرو.